دحوناه دورة جولات كجل مدوخ مدرأ أحمد عبد الكاري قارقور أيام منطقة ده فروي مجالد الروص مربي بعاصمة ده جل مدوخ حفيسيه دعسوبه وزارته وحبرش ده جل مدوخ وق كقابن دسم الله فضة لو taasi oo dhinaca ku haya dhismihii hore ee wasaaradda waxbarashadu ku shaqaynaysay dhowlkii sane ee lasoo dhaafay dhismahan oo ay maalgelisay santuuka g b e ayaa wa fulintiisa waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda seef dajildareen wasiirka wasaaradda waxbarashada galmudug maxamed xaashi dhoorre oo ka warramay mashruucan muddadii uu socday iyo marxaladihii uu soo maray ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay yeelatay goob ku habboon oo ay ka hegi doonto howlaha u yaalla ee waxbarashada دسمهان أدمان توجدين ما هكليا دسمه ماشي إسكت هاجن لكن وعلامات هري دونتا أو شعب كهرجال مذوق يقف كستاء وزير كستا أو هل كان يماذا أو أهان دونتا علامات أما أيكون وحبرشدة إن جل مذوق أي أي كده هان دونا مدن هم هذا حوينه هذا علنا يا garab istaaga iyo talasiintaada iyo weliba arrimo badan oo saameyn siyaasadeed u baahnay iyo caqabado soo wajahay wasaaradda waxbarashada galmudug sida aada u garab istaagtay aada islamarkaana aadan uga gambannin in danta galmudug ay noqoto midda koowaad aad baan kaaga mahad celinaya madaxweyne galmudug waxay leedahay maanta wasaarad shaqaalaheeda iyo wasaaraddeeda iyo halkii loogu adeegi lahaa jeelka soo koraya aan maanta aan laga fakaraynin boqolka sano ee soo socota meeshii xafiis u noqon lahayd madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa diiradda saaray dhinacyada horumarka iyo howlaha xukuumaddu ku tilaabsatay waxaana uu isdul taagay in lagu guulaystay dhismayaasha inta badan xaafiisyada wasaaradaha oo howshoodu ay ka mid ahayd shaqooyinka ugu muhiimsan ee looga fadhiyoy xukuumaddiisa maanta waxaan joognaa wasiirka wasaaradda saddex sano iyo bilo ka hor wuxuu ila wadaagay ardada wax ka barata dhammaan deegaanada galmudug inay yihiin labaatan iyo toddoba kun oo arday halkaas waxaan ka aragnay inaysan u qalmin galmudug ayna jirto baahi weyn oo aan la gaarin ooan laga jawaabin oo na sugaysa horena waa ma ogeyn qorsheheenana waa ku jirta sidaan hore ba u sheegay waxaan kala qaadanay qorshayaal iyyo dardargelin hawshaas sidaad la socotaanma hadda baan wa arkaynay waxaa la soo bandhigay maantay ardada wax ka barata dhammaan galmudug heerarkeeda kala duwan inay tahay sagaashan iyo labo kun oo arday مناسبة دفورة تانك کا حرون وزارة او زارة دا واح برشا دا قل مدوغا ايه کا خيب غلين مسوريين فاربادان او اسوكو فدرار ايهير دولة دولد غبرات باح دا واح برشا مرتشرف بحسن قل دوق عبدالله ورسامر وبلغور باحين تا غارنك دو